maamulka degmada kaxda ayaa maanta dhagax dhigay qayb ka mid ah xarunta degmada oo laga hirgeliyay xafiisyo cusub si loogu adeego bulshada ku dhaqan degmada iyadoona muddooyinkii dambe gudoomiyaha uu waday sidii sura loogu qaadi lahaa bilicda degmadaasi dhagax dhigay kadib warfidiyeenka waxaa la hadlay mid ka mid ah nabadoonnada degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada kaxda aamina mursal cabdi waxayna sheegeen in baahiyo badan degmadu ay ka jirto hase yeeshee dowladda federaalka soomaaliya waxay ka codsadeen in baahiyahaasi wax laga qabto gaar ahaan dhanka adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo wixii la halmaala hadda baahiyo badan bay leedahay degmada waxaan rabnaa madaxdeena qaranka waa kana u jeedaan muxuu ahaa isheg annagu waan muxuu ahaa isheg waa dhiigii la wadaay muxuu ahaa waxna la qabta gudoomiyahaasi uu noo dhex taagan yahay ururadii bulshada waa taagan yihiin waxaan rabnaa hadda annagu garab qabashaan rabnaa meel kastoon tagnana waa ka qaylinaa in degmadeenna muxuu garab nala siiyo oo nalala dhiso oo jidadkeedii nalala dhiso oo muxuu ceelasheedii caafimaadkeedii magaalada waa ka fognahay wax badan baan u baahannahay waxaan u baahannahay dowladda federaalka jidadka jidadkan ku dhimannay gabdhaha annagu mar walba mu raacaan rafaad baan ku qabnaa waxaan ka codsanaynaa dowladdanada dhexe oo farmaajo ugu horreeya madaxweynaha annaga dalka inuu uuna soo fiiriyo waxaan nahay dad mucutaada waxaana waaye horumarkii degmadan wadnaa maxamed yuusuf maxamed yare gudoomiyaha degmada kaxda ee gobolkani banaadir ayaa tilmaamay in isbeddel badan lagu sameeyey degmada taasoo ay ku timid buu yiri iskaashi shacabka iyo maamulka wuxuu carabka ku dhuftay in lagu garab istaago sidii degmada horumarkeeda sare loogu sii qaadi lahaa isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu gudoomiyuhu xusay in kahortago xooggan ay kula jiraan cudurka dilaaga ee corona degmada xarunteeda ayaa waxaan kusoo kordhinaynaa xafiisyo cusub iyo dhismayaal cusub maadaama oo bulsho walba ayada laga rabo horumarka degmadeeda inay ka shaqeyso waxaan u taaganahay maanta oo aan rabnaa inaan horumar cusub ku sameyno xarunta degmada kaxda oo aan dhismaheedii xafiisyo cusub dhismahooda dhagax dhignay insha allahu tacaala aan dhisi doonana sida meesha eriyada naga dambeysa oo kale derbiyaha weyn aan ku dhisi doonna maamulka iyo bulshada dhexdeeda ka jira yaan noo suuragalay inaan horumar sameyno xilli kastaan waxa hadda aan u taaganahay waa ujeedin waa dhismo horumarina oo xarunta degmada dhexdeeda ka socdo insha allahu tacaala mar dhowna hadda waa dhagax dhig mar dhowna xariga laga jiri doono haddii ilaahay raali ka noqdo waxaa markasta taladaya tusaaladaa nagu siinaya maamulkanaga gobolkanaga gobolka banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada muqdisho coronavirusku waxay ahayd arrin amar guudahoo soo baxay oo ka soo baxay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uuna soo gaarsiiyey gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho waxay ahayd amar xali aan soo kala qaadanay in wacyigelinta walbaa socota laakiin kambayn deg deg a in la sameeyo geeska kale xarunta degmada waxaa lagu qabtay kulan bulshada looga wacyigelinayo cudurkan safmareynka ee covid 19 walow bulshada ay cudurkaasi walaac xoogan ay ka qabto xilli dowladda federaalka soomaaliya ay sheegtay in qofkii dhintay u aqoonsan tahay inuu u dhintay cudurkan cali cadow gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada mar warfideenka la hadlaya waxa uu ka hadlay qaabka dadka ay cudurkan ugu wacyigeliyaan wacyigelintaasi oo maanta ka faa'idaystay dhalinyaro laga soo qoray waxaa degmada kaxda dhalinyaradaasina waxaan ugu baaqaynaa wacyigelinta covid-19 in ay gaarsiiyaan waxaha ay ka imaadeen aad iyo aad aan u mahadsantihiin wacyigelintaasina waa waxay ka socotaa gobolka banaadir in la wacyigeliyo dhammaan cudurkaasi oo gobolka banaadir oo soo gaaray in la wacyigeliyo dhammaan waxaha dhalinyaradaasina wacyigelintaasi ay ka faa'idaysteen inay bulshadooda kula laabtaan waxaha ay wacyigeliyaan intaas ayaan u baaqayaa inkastoo degmada kaxda muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen shaqaaqooyin amni darro haddana arrimahaasi mar wax laga weydiiyey gudoomiyaha degmada maxamed yare waxa uu sheegay in mararka qaar falalka amni darro ee degmadu ay ka dhici jireen balse hadda waxa uu sheegay in ay ku sameeyeen isbeddel badan oo dhanka ammaanka degmada ah shacabka iyo ciidankuna ay yihiin kuwo wada shaqeeya amniga degmadu 100% waay aad u wanaagsan yahay shaqaaqooyin waa ka dhacaan gobolka banaadir oo dhan 17 degmo waa ka dhacaan shaqaaqana waa dhacaysa laakiin amniga degmadu waa amni la isku halleyn karo 9 saac oo habeennimo 10 saac oo habeennimo la lugayn karo la socon karo wax mushkiliina kama jiraan Fadma Cabduqaadir TV ga Shabeelle Muqdisho.